deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool ayaa roob dayrtu ka dayay deegaanadaas ay ka mid yihiin degmada Yagoori, degmada Talaax iyo degmada Kalabeeg. Martifiga qaranka Soomaaliland oo la xiriiray maayarka degmada Yagoori ayuu noo xaqiijiyay roobkana ay yihiin kuwo si weyn loogu diirsaday, isla markaana deegaanada ay ka mid ahaayeen Arcadeeye, Jula Samakaab iyo Gumeys oo dhammaantood hoos taga degmada Yagoori ee gobolka Sool. Maayarka ayaa waxaa uu noo sheegay in roobkani aba yaraatay aanay wax khasaare ah ka geysan deegaanada ay ka deeyeen. Roobkan ayaa waxa qayb ka yihiin roobka xilliga dayrta ah ka da-a gobolka. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa iyana waxaa ka da-ay roob lagu diirsaday. Waa ku salaamaya maxamed, aad baan ku salaamayaa. Waxaan helay roob mahiigaan oo fiican, waxaan helay xalayna uu noqotay abaar aduu kowdii ilaa afar jeer dhowba laga qaaday. In kale kula hadlaya saacad waa kowdii markii xagay waan lahayaa roob fadhiicisaan lahaysa. Wuxuuna dadku waa soolayaa. Marka aad iyo aad baan lagu burwaaqaysan yahay dadku. Marka ma jirtaa roobkan wax waxyeelaa u geystay? Ma ilaahay hadda adigu tulooyinka iyo dhinaca kaamka waa la xidhiidhay wax waxyeel loo sugan mahayno. Aduu dadka goobasho waa jiraan oo bali dhexdii ama degelaan oo maxay haysay jeex dhexdii degelaan oo goobasho waa jiraan, laakiin wax waxyeel loo toosi ma jiraan. Marka degmada Kalabeyd xilligii intaan roobku diin xaalkeedu sidee buu ahaa? Wax abaara ama biyaraana ma jirin? Adigu geedi unbaan isku ka maqnaa, laakiin biyaraan ma jirin, baadu waa buuxeen. Ilaahayna wuu sii nimceeyay, aad iyo aad bay unmacaysantaa adeen. Geedi unbaa laga maqnaa, geedigaas aad baa adda loogu soo socdaa, meelba loogu soo guuray. Marka dadku waa dadka deegaanta unacaysanaya roobka hoosha. Farkad Cumar Axmed, TV-ga qaranka Laascaanood.